kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahannada iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Hirshabelle ayaa waxaa laga hadlay ayaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dib u dhac maamul ee ka muuqda deegaanka maamulkaasi dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka fashilka maamulka imiga ka taliya Hirshabelle dib u dhaca maamul midka dhaqaale iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid horumarka deegaanka maamulka Hirshabelle ee haatan ka jira dadkani ayaa dalbanaya in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay isla markaana aysan ka dib dhicin maadaama maamulka imiga talada haya oo ku fashilmay in uu guto waajibaadkii ka saarnaa maamulka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanka Hirshabelle waxaan aaminsanahay Cali Guudlaab maamulkaas ma hoggaamin doono ma noo gaamin karo walaalkeyo waxaan ka codsanaynaa meeshaas meel ku dhaanta Allah ku saalo waxa hadda wararka update ka aan la hubinaa waxa ah in xilibanadii iyo wasiiradii dhamaantood ee Yurub ee meel ka mid ah Carabaha ay tagen iska dhiibayaan mushaar male fiir ciidan dhisan male saldhig male maxkamad male magaaladii Jowhar caaw qofka markuu u hoydo hotel fiican u dego ee meel wax meel fiican wax ku cunaa male meel uu shaah ka caaw fiican male war Jowhar oo tareenka mar jiro magaalo qadiim iyo xadaari ah war Sheikh Adalle yaa ka deegaanka Singapore iyo Soomaaliya noqon leed hadii maamul sax loo heli lahaa laakiin annaga agranay almuhiim waxa rabaa warkiga inaan ku soo gabagabeeyo nimankan deeq bixiyasha ee maamulkaas lagu qarabta maalulbo xalana lagu tagay ee Nairobi lagu tagay ee dambiisha laga dabootay lagu tuugsanay magaca Hirshabelle walaalayaalow ama maamulkaas waxa rabnaa inaasan shilin dambe aanan ku bixin ko madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ka codsanayna madaxweyne Xasan Sheekho madaxweyne umada Soomaaliyeed ah reer Hirshabelle xaq gaar ah kugu leeyeen waa dadka ku abtirsan waa deegaanka Hirshabelle madaxweynow wax badan aan ka hadalnay laakiin Hirshabelle Cali Guudlaab dambe nagu fiirsan waxaan dhihi lahaa baaqiga wuxuu ku saabsan yahay inaga cuqaashi gobolkaan nahay wax garadka gobolka soo jeedaan nahay dad waxaa xiran 200 qofood kor u dhaafaya oo laga soo xiray degmada Adale iyo Jowhar Raagaceel soonaasona laga soo xiray dadkaasu qof oo isbagta iyo tuhun ay galeen ma aha qof labo saddex ma aha waa dad la soo xaraabiyey oo magaalada iyagoo ka ganacsaayo iska jooga inya baarta baawr shabaq leela loo geeyo lagu soo arushay weli cid wax weydiisa ma jirto baaris lama marsiinin hay-adaha garsoorka lama horgeynin cid dimbila dimbigeeda in lagu qaado waa wax fiican marka inagoo hadda dimbilana aan qarihaynin waxaan rabnaa dadkaas madaxweyne inaad cuqaashi iyo indheergaradki deegaankaas ka soo jeeday oo hoggaan leh oo dadka dhaqanka ah oo hoggaan u yahay imaamku inaad dadkaas aad imaanka aad kala fariisato imaankana aad u dhiibto imaankuna cuqaasha la kaashado arintaas in dib loo celiyo wixii farsamaho arintaas qaldan oo cadale ka soo laabtay ballanka cadale oo ay saxiixeen imaamka iyo ugaasku iyo madaxweynaha jamhuuriyadu ay saxiixeen waxay ahayd ballantu qofti in la dilo oo la soo qabto oo dawladdu ay qabato dawladdu marka taasna waa inaan garab istaagnaa kulankeena maanta wuxuu daarnay meeshan waxa isugu yimiday xaq u dirirka Hirshabelle waxaad ogsoon tihiin Hirshabelle in teemkeeda dhamaaday waqti fog uu jooga ninka la yiraahdo Cali Guudlaabe dadka aada uma yaqaanaan Cali wuxuu kusoo bilaabay guddoomiye goboleed ku soo noqday Hirshabelle madaxweyne ku-xigeen ka noqday madaxweyne ka noqday intaas Cali waa fadhay Hirshabelle wuxuu kusoo kordhiyay ma jiraan waxaan rabaa in Cali Guudlaabe nagala hor wareejiyo haddana dadka deegaanka Cali qaadi ma karno Cali waa jawaan caraa Cali aan nagala wareejiyo soo saas ma Cali jawaan caraa waa Cali ma qaadi karaa annaga waxaan naga go'aana madaxweyne wixii hadda ka dambeeyo dulqaad waa naga dhamaaday dadka macluulay u dhinteen wada la mar ma hayno mashaariicdu waa la qaatay waxaan ogsoonahay sanadkii hadduu dhamaahayo in xilibanada in diyaarad inta loo qaaday la geeyo Jowhar ay gacanta taagaan isaas leeyihiin ee haddana la soo qaaday gurigooda la keenay ayagana naftarkooda baahi dilo weyso qowl la ay u dhunteen waxaan rabnaa Cali ceebtiisa hadaan maanta waa ka hadlaynaa dhaho maalmeen ugu qaadahe wixii wax badan aan ognahay waxay yireen Soomaalida umul iyo ogay ku fadhida dhigeeda waxaan codsahaynaa haddana dadka Hirshabelle ku nool hiiraan maba hayne annaga k
كوينة أو هدا شاب الله ده حكول باتيسن علي جود لاوي واكلنا معنى ملقابن الله كسيو أنا إن شاء الله تعالى وحنا جهينا معمول كهرة علي جود لاوي صوود السابق غلط هاد دات كديجان كوا علي جود لمية قارة وحوض الوكلا درصدي حق ما بكون اثنين معمول حق كل السين هاد السين أساس ما هو آه. وحى رواب البربرينا معمول عصوا سوق ما هنا مدن مدحين وحنا كعد سنينا معمول كسير شبل اللي يرهدو إنات كينتو ضد مسؤولية أهل وها محل أغون هذا يسنجرين لبعت هذا جرت وحيت هسيد أو صاحبك أو هاللي ضد كل واحد حلي وجد أهداف قاسها مش لوجست كلي إن كراس لوجها للوب ما هنا إن هير شبيل بتبادين لو مكين ضد كير شبيل ما أنت نوع هايو ضد أهل وها أغون ما لبعت هذا مرك قد عيسى مش وح سبب وهاني كرنا أغون الآن تمشى كجرت haddana haday aqal tahay haday ugaas tahay haday imaam tahay haday wax kala tahay dadkii duubabka ahay ee ummadan mutaqana koodahay madam qanaayaan ama ma fiirinaayaan war ummadan maxaa xal u ah balse waxay fiirinaayaan kaliya wax yaro birbir oo yaani iyada iyaga khaas u baahsay fiiraan siyaas daraadeed waxaan soo jeedin akhiiran aan hadalkay ku soo gabgabeyna dawladda dhexe ee uu maamulka hoggaamiyaha ka yahay mudane xasan sheekh maxamuud in badan oo kamid aan cabanay waxaan soo jeedinayna oo aan martaqana leena anaga ah ee kooxdi badbaadada Hirshabeel maanta meesha ku dhann waxaan ka codsanayna inaad martaqanaan gobolkaas oo xusho loo diyaariyo dadka bixi karo mas'uuliyadooda qaba karo aqoontooda leh lagu aamini karo waa soo aragnay wax u dhiman maala umadaas waxaan halkan codsi ugu jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Dr. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaan idinka codsanaynaa gaar ahaan madaxweynaha waxaan rabaa inaan ka codsano inuu aqbalo guud ahaan dawlad goboleedyada inay doorasho qabsadaan madaxweyne inta hadaan ognahay bulshada Soomaaliya taageero badan ay ku hayaan markii loo qiimeeyo waxqabadkaaga laakiin waxaan ka baqayaa haddii wixii ka dambeeyo in graafkaaga laftirkaaga hoos u dhaco sababtoo hadii aad diido dawlad goboleedyada inay doorashooyin galaan waxay ka turjumaysaa adigana hadhow doorashada u soconin marka si taasi u dhicin waan ognahay in aniga shakhsiyan ka injineer Aweys aniga iyo dadka oo matalaba waxaan jecleen doorasho qof iyo cod inay dhacdo oo gacanteen aan ku ciilbaxno laakiin taasi waxa ka sii daran qofka si sharci darro inuu kursiga ku sii fadhiyo wax walba ka daran marka waxaan ka codsanaynaa hadii waqtiga uu ku saamixi waayay maamul goboleed inuu doorasho qof iyo cod aad u qabato insha Allah taadan ku garabsiineynaa oo mid federaalka rajaynaynaa inuu doorasho qof iyo cod noqoto laakiin mid state ka waxaan ka codsanaynaa bisha November inay sanno dhaafin oo doorashooyin aad noo qabato gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray waan murjeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen wax garadka siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee maanta shirka isugu yimid magaalada Muqdisho war murtiyeed laga soo saaray shirka wada tashiga badbaadada Hirshabeelle oo ka kooban lix qodob koo fatahada wibiga Shabeelle oo xaalufisay dagaal dalagii beeraha iyo calafkii xoolaha afar fasal oo xiriir ah iyadoo aysan jirin cid u gurmatay sidaas darteed waxaan dawladda dhexe iyo ururada caalamka ka codsanaynaa in ay u gurmadaan qodobka ugu dambeeya oo ah qodobkii lixaad ugu dambeyn waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka codsanayna in la qabto doorasho degdeg ah si wax loogu qabto bulshada dhibaatada ragaadisay loogana wareejiyo maamulka fadhiidka ah Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.